maanta o ay bishu tahay tobankii bishii sagaalaad waxaa xafiiskayga ka socday oo hadda noo soo gebagaboobay shir wiigla ah oo dhammaan madaxda wasaaradda aan ku qabsanno xafiiskayga maanta shirkaas waan ku faraxsanahay in warbaahinta qaranku qayb naga ahaato nala joogto waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta shirkaygu daarnaa waxaa ugu horeysay dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka iyo ka safeynta khawaarijta dalka oo runtii dhibaato aada u weyn ku haysa shacabkeenna dalkeenna ubadkeenna hooyooyinkeen iyo bulshaooyinta soomaaliyeed hadday tahay dhinac kastaba waxaan marka koowaad aada u bogaadinaya madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynuhu oo muddo aada u badan furimaha iyo halka ay dagaalada ku socdaan lagula dagaalamayo khawaarijta jooga hoggaaminaya dhex taagan shacabkiisa ciidankiisa umadiisa aad baan u bogaadinaya madaxweynaha qaranka iyo madaxda kaleba annaga ka wasaarad ahaan howlaha dib u xoreynta waajib aada u weyn baa naga saaran sida ummadda soomaaliyeed ee kaleba waajibkayga koowaad waxa weeye inaan horta isgarab taagno bogaadinno tusno sida aan u garab taagannahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed geesiyaasha hawsha ay wadaan iyo dagaalka ay kula jiraan khawaarijta sidai uga cirhibtiri lahaayeen dalkeenna arrinka <laughs> labaad ee aadka u muhiimka isna waxaa weeye annaga ka wasaarad ahaan inaanu qayb ka nahay sidii dhulkeenna meelaha laga xoreeyo khawaarijta aan u gaadhsiin lahayn adeegyada aasaasiga u ah ummadda oe ugu horeyso kaabayaasha dhaqaalaha waxaan wadnaa barnaamij ah deegaamada la xoreeyey in la gaadhsiiyo wadooyin buundooyinkii burburay in dib loogu dhiso waddooyinkaasi waxay ka taageerayaan bulshada in la gaadhsiiyo dadka ku sugan meelaha la xoreeyey daawooyin gargaar waddooyinka iyo buundooyinka waxa kale ay qeyb ka yihiin dagaalka dibuxoreynta laftiisa waayo waxay fududaynayaan isu socodka iyo la dagaalanka argagixisada mamarka laga yimaado arrinka dibuxoreynta waxaan rabnaa in aanshacabka soomaalia la wadaagno wasaarada holaha gudyada oo kasoo baxay kaalinteedi loo imaday inaan wadno dadaalo kale oo Wa aad waaweyn oo dalka dib logu hialogu dayactiraaabaaadaaaiasodoki biiiedada saargabaydhabnigasoo furay wadooyin akaadowlada federaal ka hirgelisay waddooyinkaas oo ay ka mid tahay waddada alamxaar ee dhex marta caasimada baydhabo ee owla dowlad goboleedka koonfur galbeed waddadaas cabirkeedu dhammaa ilaa afar kilomitr waxaana xadrigaygala jaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis waxaa iyaduna kale socota waddada laga dhisaayo baydhabo oo sagaal kilomitra waxaana la filayaa inay dhammaato bisha labaad sanadka soo socda wadooyinkaas dowladda federaalka ayaa ka fulinaysa iyado oo ay wadooyinkaas linso fulinayo mashruuca la dhaho nagaad oo wolbank naga taageero mashruucaas runtii oo ah mashruuc aada wax badan u taray dalka soomaaliyeed oo ka socda mashruucaas oo kaabayaasa dhaqaalaha lagu horumarinay wuxuu ka socdaa muqdisho baydhabo garowe kismaayo dhuusamareeb iyo beladweyne waxa iyaduna jirta wiiggii hore wafdi wasaaradda ka socda oo gaadhay magaalada luuq halkaas oo laga bilaabay diraasadeynta wado ieea klomitra diraasadayntu markay wadadaasi dhamaato waxaa ku xigi doona dhismihii waxaa iyaduna jiray safar kale oo wasaaradu ugu baxday dhuusamareeb cadaado halkaas oo laga fulinayo wado lixda kilomitr oo ay soo dhammaatay diraasadeyntii dhismihiina dhowaan bilaabmi doono iyadana waxaa jirta wado kale gaalkacayo xarfo oo ah ku dhawaad oobaan kilomitr oo iyadana diraasadeynti dhamaatay dhismihiina bilaabmi doono wadooyinka qaarkood dhamaaden akood diraasadeynta socoto qaarkoodna dhismihii bilaabmi doono aadaba u tiro badan yihiin wasaaradda howlaha guud ka wado dhammaan deegaanka dalka soomaaliya iyo maamuladiisa kala duwan ee xubnaha ka ah dowlada federaa waxaan filayaa in sanadkan markuu dhammaado wadooyin badan soo dhamaan doonaan qaar badanoo kalena inoo bilaabmi doonaan waxaaso dhan waxay ku yimaadeen dadaalada ay dowlada federaal ka wado horumarinta iyo dibu noolansaha kaabayaaha dhaqaalaha wadooyinkii iyo buundooyinkii inaga burburay wakhtiyadii coladahasoe arintaas oo ah tusaale ah halka ay ka taagantahay dibu soo noolanshaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalahu dowlada federaalk somaaliya oo marka laga yimaado dibu xoreynta arimaha ugu muhiimsan ee kuxiga ee dowladu ka shaqeynsa ay tahay sidii loo horu marin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha si ummadda soomaaliyeed loo gaadhsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin